دمان حمناها أورك كه ما أنت مقعيد دولة دي دم بهني إنه أور سياسة ذات بنا واسمنا أبان وفر حسنها إن قوله سدحة قوله فلنتا هير ستيت يو قوله فلنتا هير دقم هير قبل دمان هالك اللي قصوين رنتي مقعك كه عاو رموي وحا كم وقت ما دشان وكم وقت افتين صواب حاينو يهي شرر بدن با قردكو قبن جرني لكن سيدارو كلمة هان جرن واد اكتير دكو دقنان شها اي دادك جوغة بسيل كيس اي شقادة اي قبتين رنتي افتين كاسي واو صواب حاي وان رجينينا انو ميلاها كلو دمو دقارو طبعا شركي ورر كلو قدسايي وردمان سغاك قبل لي سغي يمد وحوها مد قود لكن مد شقو كان هو الرأي وان كقيب قلو محايا لديوان قلنتي إيه سيدة وقف صونتي إيه سيدة لو قاري داتك إيه سيدة وعي وقبسي لي هاي آدوان وقفر أحسان أي رنتي إني أرنتا سيرقش وانا تلابو مدبدا عن سوغيني مسكح بدن إيه أقوام بدن iyo dad badan oo karti ay reer Puntland lahaayeen oo aan laga faa'iideysan oo nidaamka siyaasadeedka aan ku soo caanamaalnay oo ku soo dhaqanay marxaladihii adkaa uu u diiday in dadkan ay fursadaan helaan maxaa yeelay markii dalkaan la isku soo noqday dad yar oo kooban oo dowladnimadii markaa jirtay ku soo hana qaaday oo yimid oo culays badan haystay iyo dad fara badan oo deegaanadan jooga oo waliba inta hadda joogta ay ama in yar yaraayeen ama aysan dhalan oo iyagana duruuf adag oo dhaqaale iyo mid nololeed ay haysatay baa Puntland ka hana qaaday in nidaamka siyaasiga ah ee maanta aan rabno inaan ka guurno sidaa loo dhiso waa sidii ugu qurux badnayd ee la kari karay laakiin wixii duruufa kugu qabsato marxalad baa looga gudbaa laakiin midda saxda ee loo socdo waxa ahayd oo adduunyada inaan kala mid noqono ay tahay midda maanta aan rabno inaan tiigsanno oo ah in dadku ee iyagu taladooda u soo noqoto dadka hoggaaminayana bulshada ay ka soo baxdo oo aan habkii aan wax ku qaybsan jirnay oo runtii sidii laga badin waayay ahayd aysan fursad u siinayn gabdhaha dhallinyarada iyo aqoonyahan fara badan ama dad siyaabo gaar ah fursadda u waayay jiray inkastoo ay soo saari doonaan guddigu warbixintooda laakiin si hordhac ah dadka hadda isdiiwaan geliyay inta 40 ka yar waxay igu sheegeen inay 76% tahay dadka 40 ka weyn 24% weyn gabdhaha isdiiwaan geliyay 60% ku dhow yihiin marka inay dhalinyarada iyo haweenku fursad u yeelan doonaan waxaa hadda markhaanti ka ah habka diiwaangelintu u dhacday hordhac ah laakiin iyaga soo saari doona statistikada dadka iyo cumrigooda iyo intaasi weli waa inta 18 ka weynay waxaan aad ugu faraxsanahay inuu caawa urur ku soo biiray saaxiibkay Khadar oo inuu ururkan guuleysanayo dimuqraadiyadan guuleysanaysa ayay tusaysaa maxaa yeelay waagii aan dalka iyo shaqooyinka aan qabtay ninka dubdhaxaadka u ahaa waan rajaynayaa inuu ka najixi doono waana ku kalsoonaa mar walba maxaa yeelay mabaadiida ka uu ku dhisan yahay waa mabaadi xadaara waa mabaadi horumar waa mabaadi midda adduunka isticmaala ah middii hore waa ku soo caaramaalna wax badan ka sheegi minna laakiin naguma filna maxaa yeelay dadkeenni intii wada joogtay iyo inta timid waad ogtihiin oo deegaanada hadda marka laga tago dadka hadda runtii kelmaddaas barakac waa dhammaatay kaamna waa in laga daaya waa xaafadaha qardho ka mid ah waxaa ka daran dadka reer Puntland ee qardho degay oo aan waxba kulahaynba soo saas maaha ya dad badan oo reer Puntland aha oo ahayn kuwii yimid oo deegaanada qardho aan joogu jirin xataa habkii hore wax loo qaybsan jiray wax kuma leh
habkaas marka ma sii shaqayn karo maxaa yeelay maamulku wuxuu adeegayaa dadka degan dad dhintay buu u shaqaynayaa horta odayaashaan aan ku abtirsanno xooggooda waa dad dhintay soo maaha dadka nool aan rabaa inay siyaasadda u shaqayso dadka nool hadday siyaasadda u shaqaynaysaan waxaan rabaa dadka nool inay ka soo dhex baxaan hoggaanku marka waxaan u baahannahay barnaamijkan sida uu qardho uga hana qaaday iyo ufayn iyo eyl runtii waan jeclayn dimuqraadiyadda laakiin kulli anigu ma filayn inay sidaas dadku usoo dhaweynayaan waxaan aada ugu faraxsanahay dadka dadka badankiisa soo xiraynaya inay ahaayeen nabadoonnadii ismadii oo aniga aan islahaa malaha amay caqabad ku noqdaan oo u arkaan in hawshoodii laga gacmidixaynayo laakiin fursadda aragteen iyagana arkeen qaarkiin waa inaga horumareen oo ururadii bay iska diiwaangeliyeen marka wacyigaas bisil runtii nasiib baa u yeelateen weliba jiilka soo koraayo oo maanta halka jooga maamulku ama dowladnimadu waxa weeye bulsho meel isugu timid inay danahooda ay ku maareeyaan baahiyahoodana ay ku gutaan macno kale oo ay leedahay iyo definition kale oo ay leedahay ma leh marka inaan isu abaabulno si aan dadkeenna u gaari karno maanta waxaan hubaa dhallinyarada howlbadeennada hadda joogtay qardho si aynu u aqoon si ka badan inay u barteen 17 casho waxay yaqaanaan xaafad kasta inta ku nool waxay yaqaanaan tuulo kasta dadka jooga waxay garanayaan dad walba sida u fikiraan awal xalgeeba xaafadaada kuwa dariskaa weligaa inaad insuuraysan oo hoos isuwaraysan soo ma waxaa keenaya marka waxa weeye waa nidaamkan oo ah nidaam adduunyada horumartay oo nolosheenno kale soo martay bidaa'iga ah ay u arkeen inay xal uga gaaraan wadaadada halka waxaa la yidhi aada isma diwaangelin laakiin doctor qadaa wuxuu isu diwaangeliyey haddee duni horumarsan buu ka yimid oo garanayo marka isagaa la rabaa horta culummada inuu u sheego marka xisbi buu ka tirsanaa sida hadda ka muuqatay waa republican labadii mar buu wuxuu cadeeyey republican buu cadeeyey ma jiinan isna adun dimuqraadi ahayd maanta kaahay isugu wada yimaadeen haa marka runtii kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa wax aan raadinayno colaad ma aha nacayb ma aha dadka qaybtiis ee ku colaadin mayna shaqadooda shaqadu naftirkeeda waa cusub tahayo hadda dadka markii la yidhahda dadka raadiya wixii ay yaqaaneen bay raadinayaan xargaxargihii waa iska dhici kartaa weli barashaa lagu jiraa marka iyada naftirkeeda xumaanka ma aha laakiin marxaladda la marayaa saamayntaas iska leh laakiin waxaan u baahannahay hadda waxaan u malaynayaa idinka iyo ururada kaleetaba inay hadda xisaabaad kala hayaan shalay nafta waxaa laysaga qaban jiray odayaal xataa kaale caawa daati waadi ku dhamaandhu ma soo bixi karo laakiin hadda dhallinyaradiiyaa la baadigoobaya maxaa yeel baashu cod bay noqotay ama da weynow ama da yaroo hal codaa leedahay marka cidda u caaboon ayaa taargetkaagu noqonaya nin isaga maalinta codbixinta ama xanuun la soo kici waaya ama hurdaaya dee wakti inaa gelin mayso ilaa xisaabtan baa dhacayso ma marka runtii dhallinyarada fursad xoog leh haysataa dalka soomaaliya guud ahaan runtii waxaa ragaadiyey kala qaybsanaan waxaa ragaadiyey nidaam aanan u shaqaynayn dadka intiisa badan dadka nugul uma shaqeeyo in dad degaankaana la dhaho waa laga tira badan yahay sax maaha kuwii aaban degaanka degay baa waxa leeyahay war degaankii baa tihiin soo maa sheekh cabdirasaaq iyo ma filaayo reer qardhood markaa joogtidna reer qardhood baa tahay kuwa meelaha kale joogana meelahooday yihiin qofku inuu baalka yahay uma diidayso inuu yahay muwaadin soomaaliyeed walaalaheen hadda yimid beeshooda looma diidayo laakiin inay dhahaan jaaliyadda koonfur galbeedaan nabay waxaan diideyno ya
وبيلي الدجان كاس لكن هذا والدجان وبنتلان روي بنتلان الدجين محايل غفكة الصومالية دستور هو وقولانا يا إن ملك الصومالي كم إذا وندقي كرو كجن عسان كرو كنولان كرو ماشاء أي عدكيس وهانايا مرك تندول الصومالي الله عظيم دون حتى هلك كعذة قف هلك كعذة ملك هلك ما عظيم كرو قف سيدي زهال عدول ليه هذا جوز قرينا ماشاء كعذين ليه مرك واحد نبغى هنا النظام كاس برشو نقول أهي هاي هرمر بدننا إن شاء الله وكجارينا طبعا وحان آد وقفر أحسنه قودر كوادرتك لأي حدا روح ذا حسبي قوا كدو وانته نلوشك لأي دل يردون وحي أباهين نشاط ضدكر وحي أباهين إني فرحان مرق ما أباهنا هاد كدي بركان نما إنان لكل النو أحزابت إيو ضدك ماركتي إن هقانك وبلشدو وحان آد وقل صونح ضدك إن ميغ يا مغالا جوغا ان كورين دونان نظام كان انقاذن لي ور كان طبعا ادنكا هدا او جوغا شقديس ادنكا ودا اد بان اوغو مهد علنا يا رنتي قبدي اي ويلشي هلكا لاغو خس انو كل ريبن غود اهان شقا كاستا ماركي لا غالو وا لو كلا فرفرخونانايا ددكي سياسه هدا سو بخايان اول ددكو سياسه ما هين نن اسكت جوجو ماشي زا واحد لي غير كينا سنتك حلبان له وحاول ولا يابا انو سن قاب دسميت كيسو سياسي با هين اركتي سياسه لا هين لكن ده غير كيسا يا شمحو سمايا يا هاد لكن وي كدوانان دونت هاد الى هين ما هي لي قفكا ريري هو اللي ودي هي كي سياسه دا كشقينا فرصه بو هلي كي غنعسي كشقيسنا فرصه كلو هلي mid baa wuxuu diyaar u yahay maalinta codbixinta kaliya inuu bixiyo mid baa wuxuu diyaar u yahay inuu hoggaan ka mid noqdo leadership ka iyo uu ka mid noqdo oo shaqada qabto dadku marka fursadaha ay heli doonaan way kala badanayaan haddana runtii intii yarooda la joogay urbixinada aan helayo waxyaabo dadkii hawsha waday aysan maleeynin oo ay kaga filnaadeen dhalinyarada inay awooddi shaqadooda la wareegaan ayaa soo baxday runtii waa guul waxaan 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 u rajaynayaa ururkan in uu noqdo meelaha ugu cadow ah gobolkan maanta aan joogno karkar oo runtii sidoo u shaqeeyay ayaa wixii ka dhigaysa hormoodnimo gobolkan sida la sheegay tartan culus baan rabnaa inaan ku galno dadkii ugu cusla goodir meelahi kale looma dirin qardhaa loo soo diray muhiimad gaar ah leedahay waxaan rabaa magaaladan iyo gobolkan inaan runtii wacdaro la yaqaan ka dhigno saaxiibadan ururada kale taa waa tartabeena tartankuna waa fulan yahay waana ka badaleynaa insha allah tartan furan in lagaaga badiyo ceeb maaha soo maaha yaa midka luuqluuqa ku jira horgumada dhibka lahaa laakiin hadda banaanka iskeen hadii lagu yiraahdo in la kala badiyo waa wanaag bay noqonaysaa dadkan waxaa la rabaa inay ururkan inuu noqdo urur maanta waa Puntland laakiin qorshihiisa waxaa la rabaa inuu xisbi siyaasadeed oo Soomaaliyeed noqdo kuma koobnaan doona halka marka nidaamka siyaasiga ee heer federaal uu fariisto waad ogtihiin oo mid ayaan dhexaas la camcaminayay waa diin hataa guddiga doorashada yiraahdeen xafiis baan ka furan ka furan kartaa horta aan isla fahamno kan waad ogtihiin oo shuruucdiisa oo dhan baarlamaanka la soo mariyay oo ugu dambeysay dadka hadda aan sheegnay inay codayn karaan loona codayn karo wax ka maqan maanta oo shuruuc ah ma jiro oo lagu galo laakiin iyadoon shuruucdi ayn fadhin oo nidaamkii siyaasiga dalka qaadan lahaa ayn fadhin in la dhaho xisbiyaan leenahay qof qof ah ma shaqayn karto xisbigu sidaan oo kale la rabaa inuu yeesho golo dhexe golo fulineed heer degmo heer gobol kaadir kala duwan iyo taageerayaal muuqda oo hadda la tirin karo oo meeshan taagan marka ay taasi hirgasho oo shuruucdiisa ay dhammaystirmato heer federaal waxaan ka diiwaangelin doonaa inuu heer federaal u shaqeeyo hadii la hadlo waxaan waxaa
وحنا رجعين إن رجع هذا هلك الجوع رير بيدو مركي هلك الجوع إنه وعذيان هدي أي نقطة نحجة وعذون دونا فرصة ده أسرنتي وحنا رجعين إن إني دتك سومالي إيه دتك مدة سجاي وليبا جيل كوحبرت آدي ودورة ينو ويربين بلاتفورم كاس إنه هلان وان كنت آدان وفرحية نظام كان وحو بهاي مرك عدو بدن بو يالنايا وقاده dad badan baa horumar ka rabin dad badan baa intalada dadka loo soo dhaweeyo rabin marka waxaan u baahanahay in arinta laga gudbo xataa reeriiba isku dirtay ya qabaailki isuma noola ismadii wax garadka haruntii beeldaaj cali faarax oo u feyn ka hadlaya dadkii waa asnaac maanta arkay dadkii waa asnaac noo iyadoo la gaarin baa waxa la leeyahay waxaana hada halka dhig maalin walba garay ku jira لكن مركي لي أرد بارتي ضدك نحقل وهذا مصرح تاي وحات هاي الشيء ديمقراطية دا ووحة فرصة سي إلهان إن ما أنت كونغرس كمرين كدحفر دورتي إلهان هدي كرسي كرسي غير قال كوزو دون لا تكبر أدو أتكلم يا yeah. موصل دار محيط دي لاين قبر مؤقلين يا ديفيكولت بها نزوها ها هادو أدكتا مركا وحسيي وفرصة داس والديمقراطيسك إن وحنوبا هنا هاي وليبا داد كان هدي فرصة لسيو ما أنتو كلاتو حوغاقا أما أنتو أسكا أبونتو رغروا دوليبا هدي فرصة لسيو فرصة بيلا بدري كسو بحبا حايا عبرنت باكو تاكن سوما رنتي دات كرير كردوت حان رنتي هالك الروين عن غم هاد عليو سدام و لشاقي شغادة بلان وقبطي سرت قرنكو دقن خيروه مكال دوان ننكي قرنكو بربارة حتى قوليه هذا الشاب اللي دات كروا كفر فرعون كوو دا ديو تاقان ايا كفر فرعون وحان امالينا بيه هذا بيه هذا وحكو جران امالينا دات كايام بيه هذا عبه فرعونان ديران الله هلا صدام سو استاك اد با مو فرح سنه هي صدام يو دد كلمي دا دلنيرداس انرجي له ارجتيده فوق له ان اي او هلان فرصه اي كو حقيجيان امنياتكود وخا اي ملينايان تدلعاتكود اي وخا اي اي ساي سايدان ددكونا وخصوصا اقون او نعب dad badan oo bulshadeena ah mar walba horumar dabcan la sameeyo caqabada naga hor yimaado aniga beer inii sheegmay laba sano iyo bar oo waxaan soo maray aad u adag maxaa yeelay waxa quruxda badan oo aan dadka la jeclaa dadkii dadka hoggaanku ahaa ma rabin mushaharka in la kordhiyo ma rabin ciidanka in la habay ma rabin waxay rabeen xoogaaga yaroo meesha in loo qaybiyo rabin hadda هذا هو علي هذا لقوا أركو لقوا أركو أتقارن صوب وحلا قابي هلو لكن وحلا هلاي ما أنت دليل ساعدنا أن فرد إنه قروح ده أن فرد إنه نبض أن هاي سنة ود أكتين دجان كسكسومن دجال كمان لو يتكلم عليه هدان عيدا من صدق دجا وهو قال له هلا هاي عيدا ما دي سكوه ورش ما لنت حاجة وحلا سكدي الواحد قبل ما يسكدي الله rag deegaankan kamid ah oo dadka kamid oo maanta iimid waxay qireen wiilashoodi qayb ba galdogob joogta qayb ba kalb gulbataale baranshadeeda jooga oo difaac uga jira qayb ba dangaro joogta marka isku dhafka ciidanka dalbarasho u noqotay way aragnimay u noqotay aqoon bay u noqotay quruux dowladnimay muujisay soo ma culays badana wuxuu naga haystay in nidaamka dawliga ah si casri ah loo maamulo qof aanan rabin inuu qurux badnaado oo uusan nolol fiican ku noolaan oo horumar sameyn oo niyadiisu aysan tiigsan inuu horumar sameynayo qof dhintay muxuu dhaamaa ya bini aadamku amal buu ku nool yahay soo ma haddii rajadu ay xiranto
oo la yiraahdo meeshaan dhowr qof baa iska biyo biyeysta ya ama dadka qaybtiisa dhaa waa iska hagbado meel laga galo male rajada dhimanaysa soo ma dadku hadday rajada ka dhimatana wax walbay suurgal u yihiin dragiska iyo nimankan xag jirka gelaya iyo waxaan cuduradan aafooyinka ay yimaaday intooda badan waxaa sabab u ah waa niyad jab gabdhihii wiilashii wax bartay desperate bay noqonayaan soo ma hadday meel u shaqo tagaan waayaan laakiin haddaanan isbeddel siyaasado la helin mashaqa abuurmaysa nidaam dowladeed ayaa wuxuu abuuri karaa nabadgelyo nidaam siyaasadeed oo degan marka la helo ayaa nidaam amni la helaa nidaam amni markii la helo ayaa horumar yimaada oo maalgelin timaada oo infrastructure ku hagaaga oo isbeddel yimaada haddaa intaa aadan lahayn dee waxaad noqonaysaa ma waxaan ku noqonnaa sidii la oran jiray qardho iyo qabri waa loo shaqaystaa ya saas baan noqonnaa waxaan u baahannahay magaaladan wax aan ka soo bixin male hadda beeray yeelatay xoolihii waad aragteen oo productionki baa kor u kacay shaqooyinki baa kordhay taranti baa sii socota waxaas waxay u baahan tahay qorsho siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu maareeyo dowlad unbaana keeni karta reer ma keeni karo maxaa yeelay dowladdu waxay rabtaa inay la soo baxdo caqli kasta oo ka maqan haddii dadkeeda ka weysa xataa expert baa dibadda laga keensadaa soo ma hadda waad ogtihiin puntland awal waxaan oran jirnay walaalaheenna koonfurta ka soo barakacay baa siduu hadda sheegayay isbeddelkii guryihii iyo hagaajiyay hadda yaa ka shaqeeya waddanka bangaladesh iyo hindi iyo keyati soomaha waxa ka shaqaynaya ya waa loosoo shaqo tagaa in loosoo shaqo tagay ogaada waxaa qayb ka ah nidaamka siyaasiga ah iyo dowladnimadii muddada dheer lasoo dhisaayay midda maanta aan rabno waxaan rabnaa inaanan shaqooyinka ururkan waxaa la rabaa inuu dadka uu ku barbaariyo inay dadku shaqaystaan inay dhallinyaradu shaqaysto inaa xirfadda laga xishoon in wax soo saar la sameeyo qorshayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada ay rabtay inuu usoo jeediyso waxa weeye bulsho caafimaad qabta oo iyada nafsadeeda wax qabsanaysa oo adduunkana la tartamaysa dad meel ku xiran oo sidii dabciga noo ahaa uun dee dadka hadduu maalin walba isfadhi wada fadhiyo marka dan waa isnacayaa soo maa hadduu hadalka xataa toos isku oran waayo markay kala laabtaan bay isxamanayaan laakiin dadka hadduu mashquul yahay oo danihiisa ku mashquulsan yahay waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ee kala geynaya ayaa laga gudbaayaa haddii qofkii ku soo baxa nidaamkaas oo gacan ka helay dad walaalihiisa oo aan la hayb ahayn biri ka maarin xilka markuu tago wuxuu raadinayaa kuwii ay ku walaaloobeen ururka siyaasadeed ee ma raadinaya kuwii jifadiisa ahaa soo saas ma noqonayso markaas waxaa laysku soocaya waxay noqonaysaa hadba xisbiga ku guulaysta ayaa fursadaha dowladda hogaaminta yeelan doona ceebna ma noqonayso markaa laakiin adigoo urur ahayn markaa iska tegtid oo reerkaagii kusoo ag fadhiistaan oo kuwii kalena ay yidhaahdaan hadda ma reerkaaga keliya hadda qofka halkaa tagun baa dhibkaa garan kara dhinaca qofna uma fiyoobaanayo maxaa yeelay nidaamka siyaasiga ah waa nidaam la rabo inuu dalka oo dhan u shaqeeyo nidaam la rabo inuu qof iyo qoys u shaqeeyo maaha qofka iyo qoyska danahooda gaarkay qabsan karaan looma diidaa inay horumarkooda iyo danahooda ka shaqaystaan laakiin marka dowladda puntland ama mid soomaaliyeed ilaahdo waxa la rabaa inay qabato waxa dadka u dhexeeya waxaa la rabaa inay amniga ka shaqeyso waxaa la rabaa inay service delivery la yihahdo inay caafimaad ka shaqeyso waxbarashada ka shaqeyso jidad ka shaqeyso biyaha ka shaqeyso waad ogeedeen oo qarno markii fatahaadu ka dhacday wixii dowladda jooga dhan halka yimaadeen soo saas ma ahayn cidi kama maqneen iyadoo weliba corona virus iyo dhibaato jira oo dad badan oo qaali ah oo dowladda ka mid a xataa ay ku dhinteen cuduradii ay ka qaadeen maxaa yeelay waajib bay gudanayeen markay saas oo kale ka dhacdo gaalka ayaa loo gudbin boosaasaa loo gudbin meel kastoo wax ka dhacaan dalka inta aan mas-uulka ka tahay dowladda ayaa la rabaa inay ka howlgasho marka nidaamkan xisbiyada waxaan rajaynayaa in uu furi doono albaab qurux badan oo runtii dadkuna isku baran doono waxaan aad ugu faraxsanahay lugatoor hadda dad badan oo reeqardhoodu tirtirinaya magacyadood anigu waa iga badiya hadda maxaa yeelay falgalkii baa samaysmay soo ma ya waa la falgalay xisbinimada la isku bartay waa la wada shaqaynayaa dad badan oo dhallinyaro ah oo ay adag tahay inay meel ku kulmaan dadka qaar qaybtii sida ahaan jirtay ayaa maanta fursad isu helay
خضر عبد الحاجي سو هذا إيش قال لك قبل ديسة أول وده نده وين كملت يا حقيها دكتور صباح حقيها دكتور سيد الدهل قال ليش جاي إنك استو أحمد يسوع يستارين يجا كأنه لك قبل ده كأن تانو مهنا معايا لي وا شقوي إنك الله قبنا يكمل هاي رنتي مرهران وده هذا النوع بلنتي أنا هدينا مالين aan wada joogno aan diwaan gelinta sameyno ururka xataa lagu ma dhawaaqin markaan ka bulanay arintaas maxay yeelay wax badan oo horaan isla soo qabanay waan rajaynayaa dadka qiimaha leh in ururkan ay u noqon doonaan udub dhaxaad dhalinyarada ugu aqoonta badan ugu firfircoon in heli doonaan waxa inii ballan qaadayna inaan si cadaalad ururkan loo hoggaamin doono oo aan dadna dad laga lix jeclaysanayn qof kastoo mudan oo fursad lehna lama dhahaayo mid reerkaaga waxa ku jira qofkaas la promote garayn doona hadda kadib waxa lagu promote garayn doona performance-igiisa sidoo wax u qabto haday laba walaalo yihiin xataa xilalka waa qaban doonaan ilaa tan reeriin ugu ma qabsan karaan Soomaa shuruucdiisa nahay doonta hadii ilaahay laakiin nidaamkii hore si kastaa wax ula jeceshay waa inaa ilaalisa dadku wax ku heshiisay horta dadku wax ku heshiisayaan baa la ilaaliyaa Soomaa nidaamkii hore qabiliga dadka ku heshiisay almuslimiin waxa yiri على شروطه تاس ليسكم ما دليلي كرو ساسا لو قيبي هذا الواحد لو شيء ان حلالك لو ترتمو اوت كم كسو بخا هدو ميا ليسكو دليلي رير دهاي وا كم قنا هي دم مجرش هدو غلا ير الا رير كان هدو انتو حسبي دغايا او عود كسي او دحو هدو عيد ما ايدين كرو يا عدكينا هلكا هلا دغو لغا ميير اسغي او تهلا هدا الربا اني حساب تمام marka waxa la rabaa ee ururka ka waxa ayga muuqata iftiin aan rajaynayo ilaahay idinkii 100 sano soo socoto inuu daarnaado iyo ka badan ummada Soomaaliyeed taariikh la hubo inuu gato magaaladana taariikh bay u leedahay halganka iyo horumarka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu gaaray taariikh fiican bay u leedahay taariikhdaas inaa soo xulisan baa la rabaa manbaca fikirka laga qaadanayo hadhow xataa deegaanadu waa tartami doonaan iyadoo ururkii la wadayay laakiin kaadirka deegaanada kala kasoo kala baxa waxay ku xirnaan doontaa deegaan walba sida looga shaqeeyo fursadaas inaad si fiican uga faa'iideysataan waan hubaa degmooyinka kala marka doorashadooda soo dhawaato golaha fulinta ee ururku howl wadeena halkii inuu ka qaadan doono si ay halkaas igana shaqo uga qabtaan maxay la khibrada ay leeyihiin muddo yar ay keenan ayaa muujinaysa wax badan lagu soo celcelinay gudoomiyaha ku xigeen gudoomiyaha ku xigeenka waxaan u maleynaa gudoomiyaha ku xigeenka dhalinyaranimadiisa lagu soo celcelinay ragga kale oo dhalinyarada uga dhawaa ilaa xisbigaana xisbi dhalinyaro ah sida muuqanaysa marka waan rajaynayaa inaan kalsoonidaas inaad qaadaan runtii waa naga fursad waa naga dadkan runtii dad badan way ka fursad fiican yihiin markii dalka burburay dadkii daadiin ahaa oo anagu markaa aan la keen wixii aan soo marnay ya anagu jecel inaan dadkeena wax u qabanno ayaan kuraasi ku fariistaan xataa weyn hadda qadarka sheekeynay anagu rabnay inaan wax u qabanno idinka hadd waxa tiraahdeen tuuladii qolatay waa dadba xafiisaan u dhigeenna waa bad moogtahay waa inay sahlan tahay kuraasta iyo waagaas aad u adkayd xafiiskii ugu horeeyay oo aan shaqada ku bilowno xafiis oo khadar abd haashi oo lahaa baahid waxaan ku guul ilaahay noogu miciina xafiis qalabaysan buu haayo markii wax aan ku bilownay laakiin dalka marxalad wuxuu soo maray ilaahay uu ka sheekeyn karo maanta waad aragtaan digitalka iyo waxa haystaan warka inta ka sheegan adduunka dhan buu gaaray Soomaa marka waxaan u baahanahay nidaamka dimuqraadiga markaan ka shaqeynayno iyo nidaamka xisbiyada fiiri laba mashruuc inaan xambaarnaa la rabaa marna waxa la rabaa nidaamkan inaan hirgelino annagoo si guud u shaqeynayna marna annagoo tartameyna kaahna laakiin marka codaynta iyo isdiiwaangelinta iyo nidaamkan inuu hirgalo ay noqonayso waxa la rabaa si guud inaan u shaqeyno annagoo ururada waxba ka riixanin oo mashruucaas inuu hirgalo inay kaalin iska saarto maadaama dawladdu ay wado ururkan ururkii dawladdu u yahay waxa la rabaa labada shaqo inay laba mar wada qabato sidoo kale inaysan oran dan guud keliya aan ka shaqeynayna sidii markii hore lahaaye danta ururkeena gaarka aan kama tegeyno oo iyadana dhismihiisa waa ku hoos wadeena
مرنا مدحويني دلك وزير دي وانا هاي مرنا وحنا هاي قدومي هي وحياش أورك لا بد الشقبة وأسكو وضعنا هدي إلى هيدا كده جو وين نجوا أنت هرنتي النظام كان وهرجلو عقبتي هي سلية هاي مد دقالو لية هاي رنتي مد أن كبقي إنه يودين عوعي أو كلا ذنها سيد هذا النوم وقت يعني بلوغ هذا وحب بلوغين يو سيد يدتك اهتمام مسينا يعني مديره كوما رنتي حتى مجتمع الصوماليات أنا مركي وحن بلاونا يعني حمر بنجو أنا بلايا برنتي ويل يرو هذا أنا ما قاند أورك ترسيني هاي هو مرلا وريس سجى سحل قامل يرو مكروفون دتك ويره أوي يا أورك هو كتير سيا ميا رنتي ها يركز رنتي آدبان يا إسلام السلام علي هذا وسلام سلام ما انتوا تفاؤل في عمل يا ها سو هذه هذه هي عندها هي ان شاء الله هي كنت سلام وحو موجي اني انون اوغين دد دغانا كلا اي سو ديري او يراهد ويل كان قرده كو رم او يا رنتي وا اوغ ما هاد علنا يا غرشداس وحي موجينيس انو قفكو سخيل قام وحو او يهي رنتي اوركا ايو نظام كانبا een bana fortum u yahay een sidaan aad baa u mahadsantahay shaqada qabatay iyo dadka kale taba ee runtii waxaan rabnaa dad isxil qaama oo waqtigooda u hura in nidaamkan hurdo maxay yeelay marka aad Joyce leedahay wax kala door doortaa Soomaa nidaamka siyaasiga ah Joyce kale uma lihin kan mid aan ahayn ma lihin maxay yeelay dalkeenii waa dadki waa batay dadki isiqaan waa ka ballaarto deegaanka waa la wada degay een ajaanib ba mar dhuu codayn doonta maxay yeelay haddii iyaga ruuxadooda joogaan shuruucda ma aha nin magaalo kalkaas waa muwaadin laakin xeerarka qofka ajnabiga oo muwaadin ku noqon doono kulli waxaan u maleeynaa wili heer federaal ay ka soo dhamaane iyada ruuxadooda sida jinsiyadda lagu qaadanayo marka la xadido dad kale oo deegaan kale kimid ma aha dhuugti kamid noqon doona sida marka anagu dibadaha u tagnay ee dadku jinsiyada u qaateen marka runtii nidaamkan waxaan rajaynayaa inaan horumar ka duwan kan aan hadda haysano inaan heli doono deganaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid horumarin ah helno waxa muhiim ah barnaamijkan wuxuu muftaax u yahay furo u yahay waad ogtihiin oo anaga hadda sanadkii ugu dambeeyay dadka Soomaaliyeed waxa laga doodayay sida doorashadu noqon doonto soo saas ma hayn hadii doorashada shuruucda iyo xeerarkeeda iyo faristaan miyalis weydiin la isma weydiin waxa la rabaa doorashada halka bilaabanaysa inay muftaax u noqoto nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya aan jecelnahay isagana inuu si dimuqraadi ay talada dadka u dhawaato marka kaalinta aad qaadan doontaan waxaan ii rajaynayaa inay noqoto kaalin muhiim ah ee anaga iniga gaabin meen hadii Ilaahay idin ka dhigo dadaalkaas dhab uu naga yahay waana rajaynaynaa inaan ka mid dhalno waana runtii وحيابها أنو أن مدحدي هوري مرر كو دليل جيري مخا أرينتا لو قبان واي أي كميد هيد وخا أوغو وين أو مركان خيلكا قبت أنيغا أن آد أوغو تاماي وخو أها مشروعان إنو هرغلو مشروعان إي عيدمدا إي دقالها ودنكا أما دينا مالييد إن لهابيهو وا وا قودوبو أو دوب دحاد وا جيريتان كين ما أها جويس باي جويس ما أها dad badan oo aniga dadka ee runtii ii xigay oo ilaah shaqeynaya hadda marar badan ii dhaliilo oo waxay dhahaan wixii aan rabna kaama helin marka waxaan dhahaa waxa aan rabtay wax ka weynaaga heshaan hadda dowladnimo iyo horumar baad heshaan Soomaa kaas maxaa ka weyn wax qof la siiyo macna badan ma sameynayo waxaan u baahanahay systemkan ka shaqeynayna dadku awal buu noolaayeen waa noolaanayaan laakiin waxaan hubaa system fiican haddaan helno nolosheena inay isbedeli doonto shaqaalaha ciidamadu mushaharkoodu waa isbedelay shaqaaluhuna waa isbedeli doonaa reflection-ka ay ku yeelato magaalooyinka laga dareemay hadda qardho hoteeladii iyo cirir bay noqday Soomaa ilaa aan wax degan lama hayn makhaayadii waa kordhayaan ya marka waxa keenay ogaada lacagta hal qof helo ama gurbu ku dhisinay ama dibadda la aaday laakiin markay badan tahay oo qaybsan tahay bulshada dib ugu noqonaysa economic-ga ayaa developmenting sameynaya marka habka aan keenay waa laga yaabaa waqtiga dhow dadku inay fahmi waayaan laakiin hadda waxa aad ugu faraxsanahay in dadku maalin maalinka dambeysa soo fahmayaan
طبعا مركو هو تعقبضان ما يقبض سدي لكن دتك هذا هذا نقوم هذا علينا إني نلقرتين أرنتان رنتي واحد مرة بدن سواح سوستا وهذا تعلمت أنا كش قينني لين ما ضح ذي بركة جوكت نوينها بقاد إليها وحنا كش كينا وحنا أنقبنا أيو لين دلير بها لكن ما ضح دورنا صاحبها وأوت يجري مركا أنت هذا بدن أبي غوري عبد الله الدين يديه جن سعيد كاس ونبوها وحير لف عد بتوهم كويس أي وحكة وقتها يسقونهم أرد راعي قفص وهذا ما أرك وحي أنا وابسكي إلا وحير والله وحي أن شيء يسوى الرموبين بنت الآن أنا وحقبت أرد وصل نقد برياس هذا أنا وحى إيه موقت ندام كان حسب يده إن أنا نجوس كر الله هنا ومر بضم ودعي كرتها وحى ضد قيبي سو موضة إني أم قوايا